waxaa weli xarunta idaacadda City F M ka socdaa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana maanta ku tartamayay kooxaha kala ah Al-Hidaaya Group iyo Ramadaan Group, iyadoona ay guusha ku raacday Ramadaan Group. Labada hogaan ee kooxaha tartamayay ayaa waxa ay ka hadleen oraxdooda ku aadan tartankii maanta ka dhacay xarunta idaacadda City F M. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نعرض لكم خمسة تكاوين اللي هو قصة على أنور المنونة وفي رمضان. ما شاء الله الرحمن مهما كانت عنا وفي بشر نصوت اللحم ومحمد. السلام وعمات سكا الله اللي نصوت الدنيا إلى من تحسوا على أنور ترتم كمدة ترتم هذا قصة على إذاعة سيتي إف إم. وعاد ما تسكا الله ذا دياس برنامج كحمدية وأبسكول. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta wejigii labaad ee tartanka aan la wadaago walaan leeyahay ramadaan guruub. waxaan rajaynayaa ramadaan guruub guur Al-Hidaaya guruub kooxda badis waxaan leeyahay ambalya, kooxda dhehe badiin waxaan leeyahay ambalya. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ugu dambeyn guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartankii maanta ka dhacay xarunta idaacadda City F M ee magaalada Jowhar iyo cuddii ay guusha ku raacday. maanta waxaa tartan uu dhex maray kooxaha Al-Hidaaya iyo weliba Ramadaan Group, waxaana uu ahaa tartan taariikhiya runtii. waxayna ahaayeen labadii kooxood ee ugu akhlaaqda badnaa xagga marka su-aalaha jawaabahooda loo raaco. wax dacwo ah oo ay maanta muujiyeenna ma jirin labada dhinacba. su-aalaha waxay u dhaceen Ramadaan Group ayaa lagu bilaabay. su-aasha koowaad way qaldeen, tii labaadna way qaldeen, halka faa'iidaysi ayay heleen, tii saddexaad way qaldeen, hal kaloo soo fakato ka faa'iidaysii heleen, tii afraad ayay saxeen, tii shanaad way qaldeen, tii lixaad ayay saxeen. sidaas darteed toddoba dhibcood ayay heleen. Al-Hidaaya su-aasha koowaad maysan saxin, tii labaad maysan saxin, halka faa'iidaysi ayay heshay, tii saddexaad ma saxin, tii afraad ma saxin, tii shanaad ma saxin, tii lixaad ma saxin. su-aalaha oo maanta fududa awgeed. sidaas darteed hal iyo waxay kaleen toddoba, waxayna ka dhigan tahay in saddex dhibcood ay heshay Ramadaan Group. insha allah waxaa berito tartami doonaa kooxaha ku xusan ogeysiiska. insha allah khamiistan soo socota waxaa lagu bilaabi doonaa ama bilaabanaya wareegii koowaad wejigiisa saddexaad, ama is aragga koox walba u noqonaya tartankii saddexaad ayaa maalintaasi bilaaban doona insha allah.